وزير كوزارة حنانة ذي حولها إسوماليلان عبد الله محمد داهر عكوسي أي وحاو كهدلي مشروع تلال كحولها وحي أي تلالين وحي أي دويين وحصيدو كلي كهدلي حولها سنة كبحي إسوماليلان سوغو أرمها سي كهدلينا وحهد الذي سكمدها سيدة مشروع تلال ك يعني كعنت كهيني حولها وحي يعني دويني دو لحويقة وحي عن تلالي يوحي للدويين وقادان مشروع عاسي وحن دورني 6 مليون او نيف ايه قرشوه ان لتلالو تلال كاسي الا اي مكا وحا اينو تلالي 2 مليون يبقل كنو نيف ندل حويقة سيال بقلو كن ايا حرية سيال كا بقلو كن وحلة تلال ايا ستح ذوي سو سعودة او ولي وقتي تلال كن ما ودمان وحلة دوي افر بقلو يشني لحذن كن او نيف فاسوامد طلباتنا وتي دوف خولها marka xilliga xajka iyo la isku daro waxa oo dhan ba muddo 8 bilood oo bishii 8aad imka dhamaatay xoolaha inaga dhoofay waa 3 milyan iyo 16 kun oo neef ana hadii arrafada uu qofku ka fikirana waa 1 milyan iyo 600 kun oo neef waa ariga geer iyo lood iyo inta badan weeriyeen xilliga carafada waayo carafada neefka ariga ah ee diintu waajibsay ayaa inta badan noqonaya ka dhoofaya dhinaca kale wasiirka xanaanada iyo xoolaha ee Soomaaliland ayaa hambalyeeyay heshiiska ay xukuumadda Soomaaliland la gashay shirkadda DP World ee dalka Imaaraadka Carabta waxaanu dul istaagay faa'iidada ugu jirta heshiiskan Soomaaliland isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa hadaladiisa kamid ahaa waxaan doonayaa in kala muhiim u ah dalkeen inaan ka hadlo oo ay tahay maalintii ugu mudnayd ee laga bixin lahaa tafsiir amma lain laga hadlo ay u baxnay arintaas waa arinta heshiiska dekedda berbera ee DP World iyo jamhuuriyadda Soomaaliland in badan baa la sharxay sida loo sharxay ee loo faahfaahiyay heshiisku in uu guud u yahay Soomaaliland ayaana run ah haatana waxaan doonayaa inaan hambalyeeyo marka ugu horeysa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland marka labaadna kooxda wasiirada ee gacanta ku haysay hawsha heshiiska dhinaca Soomaaliland oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda wasiirka Dr. Sacad wasiirka wasaaradda madaxtooyada Maxamuud Haashi wasiirka wasaaradda maaliyadda Samsam wasiirka wasaaradda qorsheynta waxaan kaloo hambalyeynayaa mas'uuliyiinta kale ee xitaa xisbiyada mucaaradka ah ee taageeray ee fahmay qadiyadda Soomaaliland dhismaheeda faa'iidada uu leedahay dekedda berbera in arrinteeda meel lagu tiriyo waxaan hambalyeynayaa shacbiga reer saaxil odayaasha waaweyna ee iyaguna gacanta ka geystay cid kastoo isku dayday inay ka faa'iidaysato oo buuq ka dhaliso in ay dejiyaan oo ay fahamsiiyaan in waxa dowladdu ay wadaa uu yahay wax weyn oo muhiim u ah dalka iyo dadka labadaba xalay ilaa maanta waa la socotaan idinku saxaafad baatiin wargeysyada ugu waaweyn ee caalamka qaar aan gurigood bayna soo hadal qaadin ayaynu suuq u ahayn oo ka hadlayay
هدي جورنال وول ستريت هاي هدي كوا فوكس نيوز كتاي هدي كوا واشنطن بوست هاي هدي ورغيسيدا اوغو واوين عالم كتاي يا هدي واخ الله واخ ورغيس كسوفخا خليجكا اي تاي وحي كهلين جمهورية سومالي لان إيو شركة دي بي وول شيسكا اي غاري مركوا الأركيسان بطالعهان فايدة أولاد هاي دالكا شقا أبوركا فايدة أولاد هاي واحد نيراتي وواحد وينو كنون لو بفردين نقطي انتا ما انتا مقاعة تموريد سومالي لان مقاشي ايو هشيسكا سيسببا عبدالقادر محمد وحسن تلفيشك عالمي ستار تيفي هرقيسا